isbitaalka magaalada Beledweyne ayaa 90% shaqeynaynin kadib waxyeelo iyo burbur ka soo gaaray qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay magaalada. Maamulka isbitaalka ayaa sugaya cid u istaagta dayactirka isbitaalkaasi si uu u guto howlihii uu u hayay dadweynaha gobolka. Sidoo kalena, waxa ay sheegeen in howlaha isbitaalka uu yahay mid halbowlo ah oo si weyn deegaanka looga baahan yahay. Wariyaheena Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Beledweyne. Saddex toddobaad ka hor, halkan waxaa gilgilay laba qarax oo galaaftay nolosha dad 60 qof kor u dhaafaya, isla markaana ay ku dhaawacmeen ilaa 150 kale. Meedadkii waa la aasay, dadkii ku dhaawacmayna waxaa loo daabulay meelo ka baxsan Beledweyne. Laakiin saameyn kale oo mahadda ah ayuu ku reebay magaalada. Waxaa ku burburay qeybihii shaqeynaya ee cisbitaalka weyn ee magaalada oo ahaa kan keliya ee dhaawacyada iyo dadka xanuunsanaya loola carari jiray. Adeeggiisuna uu ahaa lacag la'aan ka sokow. Dhismaha waxaa burburay oo howlgab noqday qalabkii dhex yilay. Qeybihii dadka xanuunsan iyo dhaawacyada lagu qaabili jiray maanta waa laga guray burburka soo gaaray awgii. Dhammaan isbitaalka qeybihiisa kala duwan waxaa gaaray burbur aad u ballaaran oo derbiyada isbitaalka ah, daaqadaha, albaabada iyo dhammaan qalabka ku jiray way burbureen. Isbitaalka wax qayb hadda harsan oo dhihi karno qaybtaas badbaaday ma jirto. Dhammaan isbitaalka qaybihiisa kala duwan waxaa soo gaaray dhib aad u ballaaran soo gaaray. Qalabkii ku jiray dhammaantiis wuu baaba'ay. Tusaale ahaan qaybta ugu daro damage ugu daro u gaaray waxaa qaybta emergency-ga, waxaa sidoo kale baaba'day qaybta OT-ga, waxaa sidoo kale baaba'day qaybta laboratory-ga, qaybtii raajada iyo qaybtii maternity-ga inta way baaba'een. Inkastoo dhaawac weyn uu soo gaaray isbitaalka, haddana waxaa la rumaysan yahay in dibudhiskiisa iyo qalabeyntiisu aanu ka tanbadneen awood dowladeed. Dadka xaaladoodu daran tahay hadda waxaa loola cararaa magaalooyinka Dariska iyo Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo maalmo kadib qaraxa booqday cisbitaalka Beledweyne keliya waxa uu diray baaq ku aadan in cisbitaalka loo soo gurmado. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo cid kasta isbitaalkan dhibaatada iyo burburka ka muuqdo wax ka qaban karto, hadday tahay dhismihii iyo hadday tahay agabkii caafimaad ee kala duwanay. Intuba maanta waa bannaan yihiin, dhul bannaan ayaan dhex taagannahay. Qof weliba gacan ka geysan karta, waxaan leenahay gacan ka geysato, gaar ahaan dowladda dhexe. Waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay la soo gaarto gacan degdega, hadday tahay daawadii iyo hadday tahay qalabkii bukaanka kala duwan maaragtay lagu dabiibi jiray. Intaba meeshu way bannaan tahay, waxaan leenahay dowladda dhexe gacan degdega la soo gaaraan leen haddii la raalli ka noqdo. Saddex toddobaad kadib, ma jirto cid ka socota dowlad dhexe ama hay-ad gargaar oo ka soo jawaabtay baaqii uu Guudlaawe diray. Dadka isha ku haya dhaqaalaha magaalada u soo xarooda waxay rumaysan yihiin in maalintii kastamada magaalada iyo ilaha kaleba ay ka soo xaroodaan lacag badan. Laakiin madaxweynuhu waxa uu xusay in xaaladda cisbitaalka aanay Hirshabeelle waxba ka tari karin. Laakiin dhibaatada meesha taallo dhibaato heer isteyda ma ahan, waa dhibaato heer qaran. Xaqiiqda haddaan ka hadlo oo dhibaataan anugu maaragtay maanta xalli karno ma ahan cid waliba wax ka qaban karto. Waxaan leenahay isbitaalkii gobolka Hiiraan guud ahaan waa baaba'ayay, meel bannaanan joognaahay. Cid kasta wax ka qaban karto ha ka qabato ayaan leeyahay. Isbitaalku waa u muhiim nolosha dadka Beledweyne iyo nawaaxigeeda ku dhaqan. Daryeelkii caafimaad ee magaaladuna hadda waa naafo. Maamulkii waxqabadka laga filayay waxa uu sheegay inaanu waxba ka qaban karin xaaladda cisbitaalka. Haddaba waa ayo cidda waxqabadka laga sugayo. Mid kale, dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan rabnaa inay isbitaalka wax ka qabato. Isbitaalka qarashka ku baxaayo oo bilaaw markii la dhaho, hadda qarash badan u baahan, laakiin hadda qarashka bilaawga ah waxay noqon kartaa $200,000 ilaa $300,000. Marka waxaan ani aaminsanahay dowlad goboleedka Hirshabeelle ayada oo kaashanaysa dowladda dhexe federaalka ah in isbitaalkan wax laga qaban karo. Marka waxaan soo jeedinaynaa in isbitaalka si dhuksaa badan wax looga qabto, bulshada reer Hiiraan naftirkooda ayagana u istaagaan. Waxaan kaloo aan bogaadinaynaa qolada mataqaanaa gurmadka isbitaalka Beledweyne, howlaha ay wadaan aan bogaadinaynaa in ayada halkaas laga sii wado. Waxaa lama huraan ah iskutashi iyo in bulshada gobolka iyo dalkaba ay u gurmadaan sidii loo badbaadin lahaa nolosha dadka danyarta ah ee aanan haysan goob caafimaad oo ay bukaanadooda ula cararaan. Mar haddii uu burburay qaybtii ugu muhiimsaneed ee loogu adeegi jiray bulshada, ma jirtaa meel kale oo si ku meel gaar ah ay dadku uga helaan adeeg caafimaad?
waxaan sameeyay qayb yar oo mitaqana loo isticmaal jiray markaa outpatient bukaan socodka ama COVID-19 waayay dibaan isticmaalaynay ayaa waxaan u hagaajinay in dadkii ay ku shaqeeyaan waa very congested meel aad cariir u ah yaa soo waxaan soo keenay qaybtii dhalmada qaybtii qaliinka qaybtii emergency-ga iyo laboratory-ga iyo qaybtii bukaan socodka waxaan soo keenay qayb yar oo aad u kooban oo ah 4 qol ilaa aan oo kala jarnay oo qaybinay oo aan u sameeyay partition u sameeyay qaybtaas ayaa hadda mitaqana dadka ay ku shaqeeyaan waa xaalad oo aad mitaqana u adag yaani ma aha meel ku haboon in ay ku wada shaqeeyaan qaybahaas oo ay ku wada shaqeeyaan laakiin waa xaalad mitaqana ay keentay danta keentay waxaan rajaynayaa insha Allah oo aad ka bixi doono isbitaalka Beledweyne waxa adeeg caafimaad oo lacag la'aan ka heli jiray dadka gobolka Hiiraan degan iyo qaybo ka mid ah gobolada dalka iyo ismaamulka Soomaalida dalka Ethiopia Hussein Hassan Dhaqane qubanaha VOA Beledweyne.